السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. هل كني والدنيا توني فوق وهل كني أدباد ما هتسنتهين صاحب هذا فرح بدن إعماله كل دون دنيا ذك جوجين وحرا وأنا إذن كما علينا لسوع شدين. هل كانوا حاندين كسو قد بينا برامج كوبن مدة دقيقة ضع. برامج كاسي وحول حريرة حالته عن معلومها بكها ليني أودن كإثيوبيا. سجارة برامج كان وحان وقى دونا أقون سجى تي بي ألا في أقون سطي دولة درز الوزراء عبي أحمد كدي ولا هذا الذي معلومها السعودية بوقا الشديد شليته قلها وزير هذا يقدون كبرلمان كأي مكلا كتجد. وحكلتو عن هل كان يدين كسو قد بين دونا دولة فدرالك إثيوبيا دور طلابه أو لحريرة أرهنتا وضاها دلدا إيا سيدي لوسي أنبقى دلها هيرجلينتا وحابيه كصوبحي أي إلا إيا حالة إلا إيا مانتا ستوسا أغو طلابه قادي إيا دانا واندين سو قد بندونا رزول زارة أبي أحمد أو كلي أحد قريهيسي ودبكو كشدن يهي لون باهاي يهي إن أو دميو dabka gurigiisa ka shidan maadaama Ethiopia-di kaleeto aad moodayno isu soo dhawaanaysa gaar ahaan gobolada wqooyiga wadanka Ethiopia oo muddo xisada culadeedii ay ka taagnaayeen qodobadaas ayaan eegaynaa muqaalkan saaxiibadeena la wadaag aan ku bilowno sidaad wada ogeydeen maalintii shalayta ahayd waxa caasimada dowlad deegaanka Tigray ga booqday wafdi ballaaran oo uu hogaminayo gudoonka golaha wakiilada ama shacabka ama baarlamaanka ee wadanka Ethiopia waxa ku helinayay socdaalkaasi gudigii wada hadalada ee dawladda federaalka Ethiopia u qaabilsana iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada xubnahaasi kala duwanaa iyo mas'uuliyiin siyaasiyiin diblomaasiyiin dhinacyo kala duwan waxay dhamaantood halkaas u tageen hirgelinta sidii aan barnaamijyadii hore idin ku sheegnay wada hadaladii waayadanba socday ee dhinacyadu ay doonayeen in lagu soo afjaro xisadii waqooyiga wadanka Ethiopia ka taagnay waxaa kala too laga wada hadlay oo iyadana kadib kulankaasi wada hadallo kala duwan oo dhinacyadu yeesheen ay isaga wareysteen wixii dhacay ciddi isdilaysay inay iyaga ahaayeen waxa la isdilay ee isku baabaayay dhintayna caruurtoodii ahayd ilmo dambo Ethiopia inuu san dhimanin dhalinyarada iyo dadka kala duwan ee wadankan ay u baahan yihiin nolol dhimasho aysan u baahnayn ayay isla qireen arinta yaabka lahayd ee aad loo hadalhayo ee ka dhalatay kulankaasi waxay ahayd TPLF ma aysan aqoonsanin ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed wixii ku horeeyay maalintii shalayta ahayd sababtuna waxay ahayd aqoonsiga markii hore taa ku wax ka doortay oo xisbiga BRDF buu ra'iisul wasaaraha ka soo baxay laakiin kala boodkoodii kolkii Abiy Ahmed ay doonayeen inuu gacantooda ku jiro ay suurtagal noqon wayday gacantoodii inuu ka baxay dagaal uu kala hortagay wixii xeelad maryan ay ku hayeen wax la miday doonayeen inay ku hayaan isagu u diido u yiri maya aniga ra'iisul wasaaraha wadanka dhibaato kasto oo soo marayna ugu dambeyn heeriyadu iska dulqaaday dagaal uu nimankan kala hortagay waxay u aaminsanaayeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in uu san iyaga matalin ra'iisul wasaare waan Ethiopia matali karin waxa ayna lahaayeen Abiy iyo kuwa nagu soo duulay Abiy Ahmed iyo kuwa daba dhilifka u ah Abiy Ahmed iyo kuwa la socda Abiy Ahmed iyo adawka magacyo kala duwan bay u bixiyeen wax ra'iisul wasaarnimo ay ogolaayeen ma jir waxaaba ugu badan ee laga wada hadlay waxay ahayd ra'iisul wasaarihi dawladda federaalka Ethiopia weeye halkaas iska fiiriya way diideen laakiin TPLF oo dharbaaxooyin xoog badan oo bilihii ugu dambeeyay dagaalada ku dhacay wali dhagahooda ay ka sii qiiqayaan hawshuna ay khatar ku noqotay wada hadalkana aad ugu faraxsan ayaa waxa uu madaxweynahooda Debretsion Gabra Mikael uu si dhib yar u yiri waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali hadalkaas xitaa kuwii kursiga fadhiya isfirfiiriyay way qaadan waayeen waxay dhahayn Debretsion Gabra Mikael soo ma aha ninka sidaas leh wada hadalkii waan ku guuleysanay ma aysan horay u aaminsanayn in ay dhici doonaan hadalladaas iyo noocaas oo kale taa halkaasna waxaa ku soo gabagabobay hadalladii xanafta lahaa ee uu soo qori jiray Getachew Reda ama uu dhihi jiray Debretsion Gabra Mikael ama ay tabin jirtay warbaahinta deegaanada Tigray dhammaan dhinacyadu waxa ay sheegeen xalay dhalay in laga noqdo wixii hore ra'iisul wasaarahana uu yahay ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waa mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee wada hadalladii oo hirgalay
إن عرنت هسيا دا أقون صدان مركا أبي أحمد واي أقون صدان تي بي ألفنا واحد مودا إن ولي أي كام وقته ولايسكي قرد عي دقال كي قدن بيه تاني إريتريا لايسو بهايست إنتا وحادر دولدو حالي إيادونا دور طلابة أي قادي وحاكم إذا هات اللابو إنكا يقادي غرغارك إن لبا للابا جيبارو للابا غور جيبارو او غرغار بدن لغيه ديغانو تكريك وحاكالة تو قيبكا ها دولدو أديجيدي أي سيدا ترتيب ترتيب تا أفرطي أو بانجيادو كميتكا هايانو اسبتالة دول لغيه وحابلا ميدا إن إيادا نسي حولي أه لو فسحو وحاكالة تو كميدا ها إن دولدو أي أديجيادة أساسيجة إيادا غعانتي دا كجيري لوغا باهنا ديغانو تكريكا إن إيادا نسي هاگر لآنا لو فسحو waxaa ugu dambeeyay oo xalayto la isla xariiqay barina bilaaban doono maantana soo baxay inay bari bilaaban doonto duulimaadkii Ethiopian Airlines ay ka bilaabaysay makala iyo caasimada duulimaadkii ay maalin walba ku tagi jirtay kaasi oo maanta ama maalinta bari 28 bisha dib u bilaaban doono waa talaabooyinka ay habeenimadii xalayta ahayd dawladdu qaaday waxaabaha kale ee la filayo oo iyadana meesha ku jira marka laga tago amaanta abi axmed aqoonsiga ay aqoonsadeen dawladdu iyaduna ay khiyaar laan xalayto marka intaas tv-yada ka daawatay wax alla wixii ay gadaal u haysatay isla hadbile ka dibad si deenaysan hal mar fasaxday dadka deegaanada tikreega oo iyagu markii ugu horeysay aaminay wada hadalladan iyo nabad la sheegayeen wax sax ah oo dhacay oo run ah oo noloshoodii ay u soo noqon karto iyo dhibaatadii qoladii iyo dagaaladii wali laakiin wararka qaar ka soo sheegayaan warbaahintii booqatay ee la socotay waftiyadana ay tabineyso waxa jira dad bishinta dhexda ka cunayo dhibaatooyin kala duwan ka soo gaareen laakiin waxa intaba meesha ka saaraya in siyaasiyintu ay heshiyeen ogaada haddii aragtaan maamulo is haysta ama uu dawlad gudaha noqdaan ama dawladaha noqdaan arin maamul iyo nidaam koraal la isku hayaa ee danaha shacabka iyo dadka la isku mahay tusaale kooban waxa kugu filan kooxdi TPLF ee waxaad aragtay sameeyneysay ee deegaanka amxaarada soo gaartay ee deegaana badan oo deegaanka amxaarada qabsatay dagaalka aragtay gashay ee caalamka waxaad ogeydeen kulaha ee Abiy Ahmed waxaad ogeydeen kulaha shacabka Itoobiya dhibaatada sanadaha qaadatay galiyay maanta wixii shacabkooda ku dhacay shacabkanaga aan difaacayna u dagaalamayna maanta amaanta ra'iisul wasaare Abiy Ahmed bay ka dhaqaaqeen hawshiina halkaas ay ku soo gabagabowday waa mid u baahan marka Soomaali inay wax ka qaadato siyaasiga Soomaaliyeed waxa uu la mid yahay siyaasiinta kale bal ay uu ka sii leeyta oo inta badan dantooda ma ogiye dan shacab marna kama fikiraan ama maamul goboleedde ama federaalde shacabka dantiisa hadii laga fiiri laga fikirayo oo ummadan diinteeda iyo dadanimadeeda iyo dalkeedu see ku hagaaga hadii laga fikiri laha Ilaahay ba garab siin laha oo taageeri laha marka siyaasigeena iyo siyaasiga caalamka joogay waa midka caynka u fikiraya ee xaaladiisu sidaasi tahay ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xalay si fiican buu saxday kadib daawashada newskaas waa uu ogaaday xaaladda halkay marayso caawana uga sii farxad badan oo waxaa laga yaabaa wufuuda qaarkood oo hor dhacay inay adhisaba ilaa bari soo gaaraan ama soo raacaan ba diyaaradda bari tagaysa ama ay ka soo horeeyaan ama tu kale to qaasaba ay soo qaataan waxaa laakiin Abi Ahmed haysta caqabad kale to oo ah inuu dabku hadda ka shidan yahay deegaanka Oromada halkaas hadda yaa ololeysa waa meesha u baahan xasuuqa maleeshiyaadku ay dadkiisa u geysanayaan jabhadaha qoomiyadda uu soo kasoo jeeday ka dagaalamaya deegaankaas iyo maamulkii uu isagu dhisay oo uu u tabar la dagaalkaas inay maleeshiyaadka ka difaacaan deegaanadoodii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa hadda laga rabo weeyo in uu wax ka qabto waana midda ay dadka dhan hadda ka dhursugayaan talow muxuu sameyn doonaa xagga laga yimid waxa kale oo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed looga baahan yahay inuu arinta siyaasadda iyadana fariisiyo ama buuggiisa uu qoray ha ku dabaqo siyaasadda waddanka Ethiopia kulli waa aragti shakhsi inkasta oo dad badan oo aqriyay buuggaas oo xitaa ay ku jiraan dad aan Ethiopia shaqo ku lahayn oo reer galbeedii ay aad u amaaneen buuggan laakiin haddana saasoo ay tahay abi hadda ayaa looga fadhiyaa siyaasadda BBB inuu banaanka la yimaado xaaladda waddanka Ethiopia wax ka qabto
هرمرة وسمايو وعمد حدا نول با وين نتاجيو وحا وسمين دون رزول زاروه مركا حدا وحوب اللعبي قرشيال كالدوان او اي اوغو هرريسو لباتا دي سو غار تقلي دا مدا إلا كابو ودا مدا اي سور تقل كتاهي انا ارنتا وقبان كران ايو لكاشان ايا arinta siyaasadda arimaha dibadda oo culays badan uu soo gaaray muddadaasi dhaliilo badan la tirsanayay oo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arimaha dibadda caqabado badan oo inuu san ku fiicneyn siyaasadaas iyadana dib u dhis baa laga rabaa in la sameeyo oo ra'iisul wasaaruhu qorshahaadi hadaba waxba ka bilowday sidaan xogo kala duwan ku helayno waxa kale oo jirta dhinaca dhaqaalaha in iyadana la kabo madam wadanku dagaal la galay dhibaatooyin kala duwan galay deegaanka Tigray iyo kana muxaarada oo burbur badan soo gaaray caanfarta lafteeda la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo iyadana in ay dhinaca dhaqaalaha wasaaradaas iyo cidii kale ee arintaa ugu xulsaaran dawladda inay dadaal xoogan ku bixiso marka hawsha hadda la sugayo iyo halka ay xaaladi marayso waa halkaas wixii ka soo kordhana halkan ayad kala socon doontaan iyo barnaamijyadaas faahfaahintooda inta waa mahadsantiin.